barnaamijka asaaka iyo dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho waana subaxnimo arbaca taariikhdu ku beegan tahay 28ka bisha 12aad 2018ka waxaa si wadajir halkan ugu soo tabinaya barnaamijka anigu Ibrahim Aadan Maxamed ah iyo Leila Cadeed Ismaan qodobada barnaamijka aad ku daawo doontaan waxaa kamid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer lagu kurgalayay bilicda caasimada ku sameeyay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada caasimada ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Xoog Jibriil oo sheegay in dastuurka Soomaaliya uu ahmiyad gaar ah siinayo xuquuqda aadanaha barnaamijka ayaa ku daawo doontaan. Guddiga Aqalka Sare ee u xil saaran xalinta khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa soo saaray go'aanno ku aadan arrimaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijka saaka iyo dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal ka dhanaa maleeshiyada argagixisada shabaab ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeenna barnaamijka ayaa ku daawo doontaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa inoo soo socda balse warkii caalamka uu koobanayo Cumar Xasan Cali. waagaag daawadayaal warka kooban ee barnaamijka saaka ee dunida ayaanu sii gudagelaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa xalay kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada muqdisho isagoo u kuurgalaya qorshaha maamulka gobolka ee lagu dardargelinayo bilicda ee dibuuriska magaalada caasimada ah qorshaha lagu dayactirayo leerarka cadceedda ku shaqeeya ee ahmiyadda muqdisho gobolka banaadir uu ku soo bandhigay tubta arrimaha bulshada ayuu ra'iisul wasaaraha xasan cali khayre dul istaagay sida ay fulintiisu u socoto wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta soomaaliya aadan isaaqa cali ayaa xusay in ra'iisul wasaaruhu maamulka gobolka banaadir ku bogaadiyo shaqada uu kor ugu qaadayo bilicda caasimada duqeyn ayaa xalay mar kale waxaa lala beegsaday saldhigyo maleeshiyada argagixisada shabaab ay ku leeyihiin deegaanka goodile oo 10 kilomitir u jira magaalada caadi ee gobolka mudug halkaasoo toddobaadkii hore al-shabaab duqeyn lagu geystay dadka deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dhowr gantaal diyaarado aan la aqoonsan ay ku rideen afariisino al-shabaab ku leeyihiin deegaankaasi waxaana jira khasaare soo gaaray maleeshiyada weli faahfaahin dheeraada lagama hayo heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha soo gaaray argagixisada al-shabaab balse duqayntana waxa ay daba joogtaa howlgal xagga cirka ah oo gobolka ka socday toddobaadkii hore kaasoo gaadiid badan looga gubay maleeshiyada al-shabaab. Warka dibadda hadii aanu eegnana daawadayaal midowga yurub ayaa dalka afghanistan ugu deeqay 47 milyan oo yuro oo si lagu isticmaalo dib u kabashada dalka iyo xoojinta hay-adaha dowliga ah. Guddiga Yurub iyo dowladda Afghanistan ayaa gaaray heshiis maalgelineed oo ku kacaya $535 milyan sida lagu sheegay saxaafadeeda kasoo baxay gudoonka sare ee midowga kadib shiray labada dhinac ku yeesheen magaalada Geneva ee Switzerland. Lacagtaas waxaa loo isticmaali doonaa dhismaha dowlad goboleedyada dib u habeynta garsoorka caafimaadka kahortaga nafaqadarada heerarka kala duwan ee doorashooyinka 2019 iyo joojinta tahriibka waxaana jiha walba la cayimay qoondo lacageed oo ku bixi doonta. Waagaaga daawadayaal waxaa intaasi noogu dhamaada warka koobanaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xarunta sariixa magaalada Muqdisho imankana aan dibadda ku celiyo qaybaha kale barnaamijka inooga haray oo ay halkaas ka sii wadayaan tabiyaasha. aad iyo aad wamaasan yahay wariyahana Cumar Xasan Cali oo warka kooban ee barnaamijka saaka iyo dunida ah inoo soo jeedinayay barnaamijkeena ayaanu markan gudagelaynaa iyo Leila Cadeed Ismaan oo barnaamijka la daadineysa balan weydii wax ugu horreeya dhankeeda. Ibraahin oo aad iyo aad wamaasan tahay adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka saaka iyo dunida ay nagala socda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay kormeer lagu kurgalayay bilicda caasimada ku sameeyay qaar ka mid ah
ودوين كاه مغلدة عاصمة داي مقدشا رئيس الوزراء حكومة فدرالكا الصومالية مدن حسن علي قيري أي صعد كومر إقار كمد ودوين كا صغو اندين يي سيدا حيلي دناء تهي بلعيدا يي نضافة دا مغلدة عاصمة داي مقدشا وليه نصر بشير علي أي وربحين كو أدنى رمتا سينو ديارسي سي او قيمه اسلام مركز روندي سوغو اركو سيدا او سعودان هولها دردرگرين تا بلعدا عاصمة دا اي او ودو مامولك قبل كابنادر ايو رزل وزارة حكومة دا فدرالك الصوماليا مدن حسن على غير روحا او كرمير كو تغي قار كميدا هوا دوين كا هولها سي اي كا سعودان اسلام مركز لغد دريم ايو اسبدل مغضا او حوغن اونا باهن لسي ودو رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حسن علي قيري أي كورمير كانوا كتجي خار كم إذا هدك مويك قبل كبنادر أي كتب كدمركي مامل كقبل كبنادر وتبت أرمها بالشدة قصة بنجي إلى السعودان هولا لقدر درجلنا يو إسلام كان لقوح وجينا يو بلع دا عاصمة الصومالية مقدشو وهي دولة الصومالية همجو ينسينا يسو سلوه لا عاصمة بلع إيه أمن له وسيرك حقينك وزارة دور فافين تدغن كيد الحيس كي حكومة فدرالك الصومالية هذا نساق علي أو ربعين تقرن كله لي أي حسين دولة الصومالية أي مهمة وينسينا يسوب بلعدة عاصمة دا إسلام أركانا ما ملك قبل كبرادر وهد وضو هولا بلاران أولا بصور تقلن أيو يعني تزيل وزارة حكومة فدرالك الصومالية مهمة حسن علي قيري أي وحو سمي قرمير وقبو كرايو حالدة بلع إيو قبل كبنادر عاصمة دا إنه كنا مقالة مقدشو سيدا قبل قبطان قبل كبنادر مالمه ودن بيسي وحو هادو قوحو لنا سو عرينتا بلعدة مقالة مقدشو ووقت بدن قريي نظيفين تيدا يسيدي نرالك صالة سيستمكا ديب دمان عاصمة دا ودوين كيدا ويل لوغوحو القرينها رزي الوزارة حكومة دا فدرالك صوما سيدا عادة هيد وحو هادو قوحو القري حوليه أي قبل كبنادر صوب بندقين مانتا يكو صوب بندقين تبت علي ما هبول شرطة رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حسن علي قيرو وكرمير كيسكو قدجرا أي كل ما يسحق رئيسي كلا ورقة هذا الشاء وحول قاتي دادكي كو عوين أي ودوين كمقالة كو أو بضنا دليرو dadkii oo kula kulmay wadooyinka ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre weydiinaya su'aalo ka turjumaya dawladda daljaceel kuwa uu si caadi ah uga jawaabay isla markaana ku bogaadinaya inay noqdaan kuwa u taagan ilaalinta dawladnimada taa horseedaysa inay helaan mustaqbal wanaagsan oo ay kula tartamaan dadka asaagooda ah dhalinyaradii ula kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah Cismaan Muumin waxaana warbaahinta qaranka la wadaagay dareenkiisa ku aadan inuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isla markaana uu wax ka weydiiyey xaaladda waddankiisa dowladda Soomaaliya ayaa ahmid weyn siinaysa u dhawaanshaha shacabka si ay u ogaato dareenka
تلوين كي تسالوين كي وهيان مدحت قرن كا شعب كمر البوح ويدينا يا رجل وزارها ونوكا خلانا يا ربيتان كودا السدا أي ربان يا عاصمة أي كوريونا يعني إني أركان عاصمة ده السدا أي جعلي إني نقطة ذك هو رئيسنا وعويدينا يا حالة أمنية عاصمة ده سدو كله بلعده يزبدل كقول عي يسدو أورا مخف كاسي مواطن كصوماليات إني نقطة عاصمة دي نصر بشير علي وربعين تقرن كا مقالة مقدشو وهجاد آدي آدي يوم عصمت هاي نصر بشير علي أو وربعين تاسي ino akhnay say barnaamijka saaka iyo dunida ayaa nagala socotaan daawadayaasha qiimaha leh haatana Ibrahim wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoog Jibriil ayaa waxa uu sheegay in dastuurka Soomaaliya uu ahmiyad gaar ah siinayo xuquuqda aadanaha xilli maalinimadii shalay magaalada Muqdisho caasimadda dalka lagu soo gabagabeeyay shir arrimahaasi la xiriira عبد الرحمن حوج جبريل وزير وزارة الدستور كصومالية أيات المعمي إن دبويست الدستور كلقدر الدونو تلوين أي سو جديين دد كقبا باهية غاركا أولكي سيكون لغولي هاي كرامة إن شرفت بين آدنك وحاد بغير إلهي وقفلت بين آدن حقوق الإنسان ما بدع حقوق الإنسان كما تحسوا كسرسين ما دام إلهي هو بحصل ذاتك لك ما قال كرام حقوق دولة تأديو هي كرامة دولة مركا ماشا كدوري نفسه ماشا أصلا نقصر لغضة ذاتك إنه أحد نقصر قبل مرة ربنا نصاب نقو أتكايا إن حقوق دين لصوكو في الدور تركم عن سنتين وغاركين سيدا ندخل نافضاء سيدا أقول ببع نكتين أنا رسلين صومون جسان سنوني بصورنا في كل جلال سنوني من نقال السعودين هذا من نفسه التعليمات تيهين فرطة آدي آدى ومشفة دين تاس فلن كتسين إيسا من آدنك أولا أوليا من آدنك أوليا هذا أصلا بشو كالسوية إلهي مكالسوية إن ما أنت تنسوك أفتان أولا أبليدهن حقوق لها وصول لها نسيد نروح بسوء أدام أخت صومالي هي آل أحمد وهو نقال سكري جلين نقال بدن جلين أكاد نروح كفر أحسن أحي حكومة دان أنا وزير كأي وزيرة دان أي وزارة وزير كتاعي إني تحي حكومة نوتي كتاعي إني سكتاع حقوق دين أما هنوغ دان نافضة أما دومك هنوغ دان أما بارك عياش هنوغ دان أما عروس هالوضان خانوها كم ثلاثة نروح أقول رئيس حفيز من أولها أمرك أقول رئيس أولي حسن حفيز من فضاء وواحد فاسم علي ذو حوالي وحلي ذي هير لقيه مدهتوري ذا وقال حبتي لقيه جفتان مثل الله وزارة وحيد هاي ديال الله كاشن إيش هو برايم مينستر كا وزارة حسن خير هاي وحيصوص هذي هذي عالمي نحى ومنطقة أنا هو ده ذات كنا خلا صور الله هذي نيويورك صوص هذي كاسنا وحنا قلنا دولة دي بقولي طلبات الاستدير أصل هلا أهرجيني أنا شرع وقولها إلى مبادرنا سيلون لغن قليل هيركاس وهكذا وزيرة ديكا سوشة قيسي سيدي الله بسي لها هيئة النافضة إيانو قال إذا كمدة أكتبستي الله أي لشا قينايين كاسنا حانتكو بشارينينا فزوزارة إنه مرسي الله وزيرة لونو في إن قول شعبك هذا اللي يحتاجه إن أنا كسر وهكذا أنا كميت من تلك الحكومة دا إن حكومة الإنسان كأه إن أي هذه أقول دورت حكومة القولك وما نوم الله على أكيسه وما كانوا حاجرون ميديا وأنسيت عنه لا برد
ومثلا افراح في هنا ومخلوق رأي مخلوق هنا لنا جورناليزم كاه ليس الان في هنا ملك واحد اكيسا مروا البابا ايوه وهي على سيخ رأي فاس انت هنا عد دوما كيسا مجلس بريو حاجة الحرج لكن هذا ارتان وحوايا وحوايا احان وحوايا ميني وحر اوال وهنا مالي قران انا ويبسات على نقطة انا مالك على نقطة عد دوما كيسا مجلس من هنا وحوايا هنا حين كوميتمنت اح إن قبول الحق وقبول القوم إنه يهب وقت السنية وحانا بتاس نوع أمانه هو ريال بضل وعام أرنس هذه أنا فرق الصغرنا وهي على هذا اللقب لبطلن حررنا إلى الفشقين صار وشيكتين دستور لبنستركيس آمنه وخيالي كسوة حيمان باغي كسوة حيمان وتحقلنينا قديرة دستوركا لوزارة مرحة اسقلنينا وحنجينينا مرحة قاركم إلا قارة لكمدة على مرتقاتنا سيعطي لك رفتقين التلقين بسوجي لسان وحاسوا حالي أنت سيدي الله لها ألكنا فضاء سيدي الله وفضلين لها إن أكسس خلاله أي صعب قرآن أي دورته في سنة تيجي كلام سوى أفضل له أجر كيف أفضل لها اليوم تنو حبر شلا أحكي تنو تلقناها حفيمات في كل عن طول من كم يادين لها عن من كم بورين لها هنا لفري ستان وزارة تعليم وزارة عفمات سياد سيد التاركين سوى جنسين مناهيب سئنه بدراء سيد الله لها أقل يدي حروب برم لها أما ذاتك إنها أما ذاتك إن أنا وحمق ديني سيد الله سمين لها تكنولوجي برين هذا بطر أما تن يعمال لها إسان الله كل سنة بطر وزير كان الجولة وزير ربوا إنه سمير الصورة أو سبيشال إنه سمعي والربع أما قال كفارة من رمضان فاصلة أولى تيجي كفارة إلى جلاد مركع وحنا روحنا كسر كبر قبل باقي أصلا قال الأها إنا صرنا بالخلا لنا وصلنا وينينا أنا وزير دو سعى صحب ورئيسنا يقول إصابة بصومي وحنا بصومي مركز عن هرب وسيصومي ونحن بيستي عن الله إننا نكون هذه كل شيء إننا نكون هذه شغالها إلى طريقة إلى بدو وزاردو وسندحني بالرسول عافية ديو أسبوعي دي كوري بقال بسو شغلي حنين لي هاي السلام عليكم ورحمة الله وهجاك برامج كاساكا يودوني دا تلفزيون كاقران كصوماليه يعني كوكو جيرنا عبد الرحمن حوج جبريل وزير كدستور كحكومه دا فدرال كصوماليا يعني كاسا برامج كيني ايان وليد دا ونيسان ليلى هي دنكاي واي هاي برينو غوديغا اقل كاسره او خسارن حلنتا قافات كدولدا دخي دولد غبريلا دالكا ايا سو ساراي غان كو ادان ارينتا دولدا دخي دولد غبريلا دالكا قدوميها قدقى سي عبد الرحمن محمد محمود فرولة وشير جرائد كوقبتي مقالدة مقدشو أيها فافاهيه قوانا دا قدقى أي كسو صارين أرن تاسي مراري ماسي كهلينا وحاويري وحال مانتا شركة جرائد وقبالي إن قانو إني كحق ورنو إنينا قاسينو go'aankii oo gudiga gaarka ah aqalka sare oo ka soo gaaray khilaafkii soo kala dhexgalay xukuumadda federaalka ah Soomaaliya iyo maamuladii oo dawladda xubinta ka ah xukuumadda federaalka ah Soomaaliya bishii September 2014 intaas kadibna oo aqalka sare isu xil saaray إنه خلاف كاس أو أقومه أو إحدى حاديه دولة دحي فدرالكا الصومالية
iyo xukuumadaha hubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si loo soo celiyo wada shaqayntii maslaxadda dalka iyo dadka ku jirtay ee loogu adeegayay ummadda Soomaaliyeed degaan kasta ha joogtee dalka Soomaaliya gudihiisa iyo xiriirka caalamiga intaba saameyn ku leh. Aqalka sare wuxuu u kala diray wufuud dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah caasimadahooda inay soo xogaadaan waxa ay ku saabsan yihiin waxa sababay hakinta ama goynta xiriirkii wada shaqayneed ee maamulka dhexe iyo maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka. Xog-ururintii la soo ururiyey oo ay soo gunaaradmeyn isla bishaas dabadeedna loo hawlgalay proseskii loo mari lahaa in lagu soo saaro go'aan wuxuu soo dhammaaday bishaan hadda aan ku jirno 24-keediiyuu soo dhammaaday. Waxaan maanta in la wadaagsanaynaa meedida la wadaagsanaynaa intii kale ay khusayso labada dhinacna aan gaarsiinay ama aanu gaarsiinaynaa kuwa durugsan ay maanta ka wada warhayaan in khilaafkaas go'aan laga gaaray loona hawlgelayo sidii loo dhammayn lahaa inta hadsan aqalka sareena uusan ka hareen ilaa u dhammaystirmo go'aankiina aanu filayno in sida uu yahay loogu wada qanco oo loo wada qaato insha allahu tacaala. Waxaan marka idiin sheegaynaa go'aankaas oo isu taagay aqalka sare waxaa saldhig u ah isagoo ku soconaya qodobka 16-aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya kaasoo siinaya faqradiisa koowaad aqalka sare iyo baarlamaanka shacabka labadaba inay isu taagaan mar kasta danta qaranka meesha ku jirto. Qodobka 3-aadna oo siinaya aqalka sare matalaadda xukuumadaha ama dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ilaalinta nimnimada federaalka iyo ku shaqaynta iskaashiga federaalismo oo dalku uu qaatay in lagu shaqeeyo in isu taago. Halkaas mabaadidaas bay ka turjumaysaa wuxuu maanta marka in la wadaagsanaayo in la wadaagayaa labadan dhinac oo ay arrintu u dhaxaysay iyo meediyada oo aan ugu talagalay inay shacbi weynaha oo arrintan danaynaya meel kasta dalka kaga noolaadeen inaad gaarsiisaa si hufan iyo sidaan u soo qoray iyo beesha caalamka ah oo iyaguna danaynaya inay arrintan ay meeshay saldhigatay ay ogaadaan oo loo sheegay inaanu annagu maslayno oo arrintaa dhexdhexaadkaa qaadanayno. Haddaba go'aankaas oo aan ku dhawaaqayno siduu u qoran yahay oo aan ini akhriyi doono wuxuu qiimo weyn ugu fadhiyaa dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba iyo hay-adihiisa dawliga ah oo aqalka sare ka mid yahay iyo xukuumadaha qaybta ka ah xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda xukuumadda dhexeba intaba inay soo noqoto oo dib loo soo agaasimo wada shaqayntii joogsatay muddo hadda 3 bilood ku dhow taasoo wax weyn ku ciyaareen. Waxaan marka proseska inii akhriyi maayo laakiin waxaan inii akhriyayaa go'aamadii iyo meelaha la cuskiyey. Guddiga gaarka ah ee aqalka sare ee xal u helidda khilaafka labada dhinac oo shir yeeshay 24-kii bishan wuxuu aqalka sare wuxuu qoraalkan ku soo gudbinayaa go'aan ahaan tabashooyinkii loo baahan yahay in xukuumadda federaalka ay sida ugu dhaqso badan uga hawlgasho una fuliso wax ka qabashadiisa si loo soo celiyo wada shaqayntii hay-adihii dawliga ahaa heer maamul dhexe iyo maamul goboleed. Aqalka sarena wuxuu waajib isaga dhigay oo ka saaran yahay xaqiijinta dhammaystirka xal u helidda khilaafkaas hadda taagan. Waxaan marka idiin sheegayaa waxaa lagu soo ururiyey tabashooyinkii wufuudii gobollada kala aaday waxay soo ururiyeen tabashooyinkaas 8 tabasho oo guud oo mid walba gudaheeda ku xambaarsan tahay arrimo badan iyo 4 gaar ay u kala leeyihiin. Tabashooyinka guud waxaa weeye dedejinta
لما يستلك الدستور كفدرال كحيل كقرنك لابو كهول جليد ده اسمها عيدا كقرنك يسجد أمني كهول جليد ده دي بهشين سينتا يوم من نمط قرنك كهشين تا قابك دورشة جود لما يكون يقوي طبعا يدسمها أصحابت لما يكون يقوي لما تنك يدسمها أصحابت حوجنت النمام نمام كفدرالينك سياسة هان يدغال هان مدين تا قرنك فرشها قرنك سيدا وحقيب سيدا مشاريع لا يدغالها يدو دولتك هاي أيالا ليسو وعامنت ميلها كهبون كهرجلنت كابياش دقاره يبلشو هير قرن فرقين الآن دورشوينك هير مامون دولة من تكاد دولة فرالك يهير دولة دحي عبشوينك أكلا قارقارك دولة حمناك دولة فرالك دولة بلان وحا عبشا قاروه تاقير دا عيدنك حوق الدلك اسن ايه طيب تيس بلان حق مشاروينك تبا برادة هي أقف جبلان تاقير دا عيدن مدى دراويشت جبلان تاين تولا هي كلاهول قليد دا سوقيد دا أمنيك قود مامولك جبلان كونفور قلبي kala shaqaynta sugidda amniga koonfur galbeed guud ahaan gaar ahaan wadada howlgowlaha ah ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo galmudug la dhisidda ciidan maamul galmudug ciidanka maamulka galmudug booliska ugu horeeyo iyo la xoreynta deegaanada amni darada ka hayaan ku hayaan Al-Shabaab kuraanad guddiga gaarka ah ee aqalka sare البرلمان كفدرال كصومالية وهي حكومة فدرال كأسوة جيدينية إنا يسيق الساعة وقاها ورقشو فورين تقوضب بدك وآن كان كوركو حسن وكاكو بس ديادة قوضب قود إعفر تنبيت بقوني ويهي مام وآها نور حركة تبشو ينكي لقسو ورولي مامونا دولة حبين تكاها دولة فدرال وآن كان وحا لقو سلي تبشو ينكا أود حيه هذا اسكو دولة أو له شخصيات شرعية دولة على حبيب ولا يبديه سوى فقسم دستور كم ملجار كأي صومالي كاسو كسعود الأنتيس أي وحي له وجي سنيسو قبل شذي أليجي ذي أي دتك هي ذلك وهي هي عليها الدولة ما ملك ده هي قوة دجامرة دولة حمين تكاد دولة فدرال كان هيك قضب بدا دستورك وكلا اه قضب كنترات وكهل هي مبادئ اهان مبادئ دا فدرالك والجمهورية دا فدرالك صوماليا قضب كنتوني وكوات وحريرك اسكاشي اهيرالك دولة دا جمهورية دا فدرالك صوماليا هدو يهي مد دولة دا لحي يقوى معمولة دا iyo haduu yahay maamulada dhexdooda qaabku waa leeyahay qodobkaas ay sheegay kooy kontoraad qodobka kontoriya labaad iskaashiga xukuumadda xubnaha ka ah dawladda federaalka shuruucdaas oo dhan lifaaq ahaan bay ugu xiran yihiin warbixinta taasina waxa ahaa gudoomiyaha gudiga sare ee xalin gudiga aqalka sare ee xalinta khilaafaadka dawladda dhexe iyo dawlad goboleedada Cabdiraxmaan Farole haatana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka dhanaa maleeshiyada gagaxisada Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano dhowr oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in uu sii socon doono howlgalka ka dhanka argagixisada Shabaab ee guud ahaan gobolada dalka. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa beledweyn inoogu soo diray Ibraahim Maxamed Geedi. General Maxamed Axmed Tareedi shotariyaha ciidamada guutada 22aad ee bartamaha gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgallo ka dhacaynta u dhaxaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolkan Hiiraan. Waxa ay howlgal ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed guutada 22aad ay ku guda jirtay iyadoo fulinaysa waajibaadkii amarkii abaandulaha xogga dalka Soomaaliyeed. Hubla soo furtay oo cadawga laga soo furtay waa jira
ilaahba maada iskale maada labaadna ciidankii hawshaas qabtay waa qoryo iyo macanku yiraahdaa miinooyinka ay dhigeen qaybo ka mid ah oo halkaas aad ku aragteen sawiradooda wax dhiba hadda kale ciidankii iyo dhibaato la arkayna ma jirta ciidankuna shaqadooday sii wataan taliyaha guutada shanaad ee gobolkan hiiraan korneyl faarax cali waasuga ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay diyaar u yihiin inay markaasi ay ka hortagaan cadowga ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu cadowgaasi bixiyo cadowga fariinta aan gaarsiinayna meeshay ka yimideen ha aadaan ilmaha la qalday guryo aabood ha aadaan haddii kale wax maalin kasta waxa ku dhici doona waxa maanta ku dhaca ku dhici doona sidoo kale waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga hirjabeelle cabdiweli maxamed xuseen waxaynu ku guulaysteen ciidamada xoogga dalka in ay gacanta ku soo dhigaan agab sida aad arkayseen ah qoryahaas iyo miinooyinkii ay jidka dhigeen iyo dadka khasaaraha ay ka geysteen meydka oo ay soo bandhigeen haddaas ilaah baa iskala ka sokoon ciidanka xoogga dalka ay u mahadcelinaynaa waxaan kaloon aad ugu baraarujinayaa ama u sheegayaa maadaama nasiib wanaag uu jooga abaalguriyihii xoogga dalka inuu arko ciidamada jooga gobolka hiiraan ama deegaanka hirshabeelle ka howlgalo sida waajibaadkooda ay u gudanayaan dagaalkii iyo weliba howlgalkii ka dhacay waqooyiga gobolkan hiiraan maanta qaar ka mid ah meydadka iyo weliba maleeshiyada iyo weliba hubkii laga furtay ayaa la keenay gudaha magaalada baladweyne xarunta gobolka hiiraana ciidamadan aad u jeedaan waa qaar ka mid ah kuwii ku guulaystay inay hub ka soo furtaan cadowgaas markaasina weli ay diyaar u yihiin inay dadkooda ay difaacaan ibraahim xamed geedi warbaahinta qaranka baladweyne ibraahim maxamed geedi wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada baladweyne aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi ku saabsanayd howlgalka ciidanka xoog halka ay ka sameeyeen inuu soo diray leeyahay dhankaaga waayahay ibraahim u halka iyo u k ayaan boqolaynaaye buu ka hadlayaa dhaqanka iyo ahmiyadda afka soomaaliba uu leeyahay ayaa lagu soo bandhigay magaalada london ee dalkaasi u k waxaana kasoo qayb galay bulshada soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada london buuggaasi lasoo bandhigay wariyahana cabdulaahi wiish ayaa warbixin ku aadan buuggaasi ka hadlaya ahmiyadda afka waa dhaqanka iyo afka soomaaliga inooga soo diray kulanka halabuurka iyo qoraaga soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan london iyadoo ay kulankaasi soo qabanqaabiyeen jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan ingiriiska waxaana kulankaasi inta uu socda lagu soo bandhigay bugaag ay qoreen aqoon-yahano soomaaliyeed kulankaas ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwanee bulshada ee ku dhaqan magaalada tan london iyadoo uu ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd nuur xasan xuseen nuur cadde inta uu kulankaasi socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay bugaag ay qoreen rofesor cali jimcaale axmed fanaanka caanka ah bashiir cali xuseen iyo doctor xuseen maxamed cabdulla wadaad waxaana hadalladoodii dadka halkaasi ka jeediyey ka mid ahaa waxaan aad iyo aad usoo dhoweynayaa asxaabta nala jirta oo halka fadhida waxaa kulli noo soo bandhigi doona muxuu ahay barnaamijyada aan halka isugu nimidnay annagana aan ka dhegaysan doonno waxaan barofesor cali jimcaale oo ah macalinkaygay mentorkayga amray inaan buuggiisi caawa soo bandhigo aniga aan wakiil ka noqdo hadduu ka soo gaari waayay new york ujeeda ahaan bidaamiye waxaa loogu talagalay dadka waaweyn ee af soomaaliga sida saxda u yaqaana laakiin aan waxba qori karin caruurta yaryar ee qoraalka sida wanaagsan u taqaana laakiin aan afkii aqoonin waxaasoo dhan buugga wuxuu fasiraa marka waxyaaba badan oo iska soo horjeedo wuxuu tilmaamaa abaal iyo abaal ka dhac wuxuu tilmaamaa wanaag iyo xumaan wuxuu tilmaamaa gar iyo gardarro wuxuu tilmaamaa eex iyo eex darro wuxuu tilmaamaa sama iyo samafal wax isa suranka adduunka ka jiro dhan u tilmaama martida nooga timid yurub geesaheeda
walaalaha iyaga maanta maxuu ahaay buugagtooda aan dahfurayno halkan ku dahfurayno bashiir cali xuseen iyo xuseen wadaad please waddanka ilmaha ka seef gareeya ha nagu dayicinin hooyaan idiin nahay gogol baan idiin nahay gurigaan idiin joognaa cuntadaan idiin karinaa run ahaantii way wanaagsan tahay in la ururiyo aqoonta abdullaahi xasan maxamed wiish telefishin qaranka soomaaliyeed london aad ayuu umahadsan yahay wariyaheena cabdullaahi wiisho warbixintaasi nooga soo diray magaalada london ee dalkaasi u k barnaamijka saaka iyo dunida ayay qayb ka ahayd haatana ibraahin iyo waxaa inoo hayo leylo aada baad umahadsan tahay dhegeystayaasheeni iyo daawadayaasheeni kolley waxaan u daynay waraysiyo warbixino sheekooyin howlgallo la xiriira markadabcan waxaad u socotaan maraya dhinacii nasashadamasiinada marka xagga nasiinada ayaanu aadaynaa waxaan soo qabanayaa fanaanka cawaale aadan mid ka mid ah heesihiisa oo lagu magacaabo ka baxmaanka bal aynu wada daawano